milatariga maraykanka ayaa sheegay in gantaal nooca balaastiiga ah laga soo tuuray dhulka ay xuutiyiintu maamulaan ee dalka yeman laguna bartilmaamaysaday markab ganacsi oo marayay gacanka cadmeed arbacadii shalay bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada maraykanka ayaa lagu sheegay in gantaalkaasi uu ku dul habsaday markabka isla markaana uu sababay dhimashada saddex ka mid a shaqaalihii la socday markabkaasi markabka la weeraray ayaa waxa uu watay calanka jasiiradda barbados waxaana markabkaasi laga lahaa liberiya so kale waxa uu markabkaasi waday biro laga keenay dalka shiinaha waxaana uu ku sii jeeday dalkaasi sacuudi arabiya sida uu sheegay milatariga maraykanku waa weerarkii ugu horreeyey ee ay dad ku dhintaan oo ay xuutiyiintu u geysteen maraakiibta caalamiga ah ee adeegsada marinka baabulmandab ee gacanka cadmeed tan iyo intii ay xuutiyintu bilaabeen weerarada noocani oo kale ah <laughs> bartamihii noofembar ee lasoo dhaafay xuutiyinta ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada noocani oo kale ah ilaa iyo intaa isra'iil ka joojinayso dagaalka ay ka wado khaza maraykanka iyo ingiriiska ayaa fuliyey weeraro cirka ah oo ka dhana xuutiyinta kuwaasoo ay marar kala duwan ay ku garaaceen bartilmaameedyo ku yaalla dalkaasi yeman ee xuutiyinta gacanta ugu jira